مناسبتا او هيد ميد هنان كيدا دعيتان سيوين لوسو اغاسمي اينا كوكالين بدلنا يين لابا بقول يا افر يلا باتن اردي او اسوكو جرا هبل يويل البرتي فرسمادا قعانتا ايا كدع دي هوتيل كمانسور امي غالة دبرعو مامولكا قبالكا توقنر ديقما دبرعو isduwayaasha wasaaradaha shaqo gelinta arimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada oo ay weheliyaan saraakiisha hay'adda Consein Worldwide ayaa ka qayb galay muddo 7 bilood oo ardaydani baranayeen xirfadahan oo kala ah dawarka qurxinta iyo xinaha gelinta leedhka aluminiumka mechanical iyo nicharida kuna kala baranayay iskuulada farsamada gacanta ee kala ah dugsiga farsamada gacanta burco candlelight soifo soidafo iyo halbeeg ayaa natiijo guul ah ku soo dhamaaday mashruucani waxa uu qayb ka yahay siyaasadda daryeelka bulshada oo loogu talagalay in lagu taageero dadka u baahan dhaqaalaha iyo noloshooda in wax laga gabadelo waxana mashruucani maal galiyay midowga Yurub fulintiisana waxa iska kaashaday hay'adda Consein Worldwide iyo wasaaradaha kala ah wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada muqaalka sidoo kale madasha goobtani ka dhacaysay xafladda qalin jabintu bilay waxa ku jiray inay goobta yaaleen dhar qurux badan oo ay toleen ardaydu kuwaas oo nashqadeysan فرحادة kale ee kulamaan shahaadada ee maanta la gudoonsiiyay ardayda waxay iyana ahayd in ardayda ay hay'adda Consein Worldwide ku wareejisay qof walba alaab dhameystiran oo uu xirfadeeda bartay taasi oo farxad iyo yididiilo shaqo abuurba gelisay dhalinyaradan wajigoodana laga dheehanay farxadda Kenneth Oik oo ah madaxa xafiiska hay'adda Consein Worldwide ee Soomaaliland iyo Cabdicasiis Maxamed oo ah saraakiisha hay'adda ayaa ka warbixiyay We have trained the highest numbers of youth in vocational skills a total of 1031 youth who have attended various skills training out of this 224 have been trained in Boro, which is a big number in terms of percentage. And these youth, the 224, have attended different seven disciplines as broken down as follows. Tailoring, we've trained 70 students, beautification, 55 youth, plumbing, we have had 20 students, hospitality, 20 students underwent training, aluminium, also 20 students. Electricals, we have also been able to train 20 students, and auto mechanic, 19 students completed their courses successfully. Your Excellencies, ladies and gentlemen, I'd like to let you know that out of the 224 students, 137 are female, which is a big achievement given our context, and 87 are male students. وقعوا بتيك كيستي تبصوري تهوشة هي تبصوري تعدادا وحي مرة بردي ذي قلت إيسا دي ذي قلت أن يرغب سيبا رتي أي وفق استوى كم يدي باها بريا كبرونا أبريا ويلبا أي رتي لبنا قاد نرشو وكفلا ومدى البوم نرشي سكافيو وحي أبا أيو بحي أن يرغب وحكب لأي لقع عوالي مثلا وقال كان عصينا ما كي سميسان يان إن عشو غافي روسا من يوم هذه مثلا على وين سوت الريان وقرأ اسمه قلع شورا في الله سبحانه الله مضيما تليس كجنع سبعين تعتان وحنا نقول يرجع لنا إن شاء الله تعالى إن أردت هاي نكوض الشقينه سما دام أو داير تعيت هاي مستقبل كي وطن كان أي مستقبل ونكسن وحيلان إسلام مركانا يا حيلان وحيابها أيوب هاي هين
maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee burco waalidiin iyo arday madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyay hay'adda Consen oo ka gacan qabatay ardaydana ka qaljaminaysa waxa la baray marka koobaad waxa loo yaqaan farsamada gacanta oo soconaysay muddo 6 bilood ah markii ay farsamada gacanta dhameysteen waxa kale oo la baray wax loo yaqaan soft skills oo ah in qofka shakhsiyadiisa waxyaaluhu u baahan yahay inuu adeegsado markuu bulshada dhexdeeda joogo u fudaydinayo inuu shaqo helo iyo inuu si fiican ula dhexno ugu dhexnoolaado iyo dadka customer-ka macaamiisha u shaqeynayo inuu si fiican ugu adeego ayaa iyadana la baray waxa sidoo kale iyadana muhiim ah oo ardayda qalin jabinaysa hay'addu u diyaarisay qalabkii ay ku shaqo tagi lahaayeen ee hadduu qofku ganacsi furanayo u gaara iyo hadduu cid kale la shurkayo iyo hadduu meheradaha u shaqeynayo kaga shaqeynayo qalabkii uu ku shaqo tagi lahaana hay'addu way u diyaarisay aniga arday baa iga baxaysa dugsiga farsamada gacanta oo makaanika ah isturba manfacoodii gaadhigii aan watay iyaga ka shaqeynaya oo furfuraya oo ii hagaajiyay horta waan mahadcelinaynaa dhammaantood waxaan leenahay hay'adda Consen oo mahadsan tihiin dhammaantiinba marka xigtana waxaan u mahadcelinayaa maamulaha iyaga sida waxaan iskuulka noogu soo dhaweeyey khibradaha qalinjabinta waxaa ku jira dad maqalka naafaka oo ka soo baxay dugsiga dhagoolayaasha ee gobolka Turdheer aad iyo aad waan u jeclahay runtii inay xifrada bartaan xifrada ay barteen waa mid qaali ah waa wax ay mustaqbalkooda ku hoogsan lahaayeen waxa adduunka aad barataa ugu qaalisanina waxa weeye waa xifradaha gacanta weeye isuduwayaasha wasaaradaha shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ka hadlay muhiimadda xirfadda u leedahay bulshada ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa waxaad ka nasiib badan tihiin kuwa 12 sano iskuulada dhigta waayo ninka 12 sano iskuulka dhiganaya ee ku baranaya cigaal shidaad iyo dhegdheer kuma shaqo tagayo ama gabaygii Ismaaciil Mire laakiin idinku maanta farsamada muddada kooban aad barateen ayaad ku shaqo tagaysaan aad baad uga nasiib wacan tihiin baan leeyahay arday kasta oo madasha maanta fadhiya wuxuu qaadanayaa tuulkii ku shaqo tagi lahaa dabadeedna magaalada jacalkiisa qabsanaya ku shaqeysanaya xirfadaha farsamada gacanta runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee la bartay ay ka mid yihiin sidaas daraaddeed qorshaha qaranka qaybtiisa saddexaad iyo qorshaha shanta sane ee wasaaradda waxbarashaduba waxay culayska iyo xoogga saarayaan sidii loo xoojin lahaa xirfadaha gacanta si loo helo dhallinyaro ku qalabaysan ama ku hubaysan xirfado la jaanqaadaya aqoonta casriga ah ee adduunyada ka socota gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco ayaa iyaguna u mahad celiyay ardayda hay'adda iyo goobihii ay wax ku soo barteen 20 arday oo 173 ay yihiin hablo oo habluhu 50 dheer yihiin waxaa rajo fiican leh in habluhu maanta ay goob kasta waxbarasho kaga badan yihiin wiilasha taasina rajo badan ay gelinayso bulshada waayo hooyada waxbaratay 100 jeer bay ka fiican tahay inanka waxbartay waayo hooyada waxbartay waxay soo saaraysaa bulsho waxbaratay oo aqoon leh ilaahay waxaan ka baryayaa inaan noqotaan 242 meheradood oo ku soo biira magaalada Burco ballaaran leh hay'adda Consen oo runtii qayb lixaad ka qaadatay in maanta ardadan 242 ka arday ay halkan soo gaadhaan wixii ay muteysteen ay barateenna abaalmarinteedii oo ah shahaadadii iyo wixii ay barteen wixii ay ku shaqeyn lahaayeen halkan inoogu diyaarisay iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sidoo kale waxaan hambalyeynayaa oo baarigayaa ardayda qalin jabisay Cabdisaaq Faarax Cabdillaahi TV-ga Qaranka Soomaaliland Burco